يلا دليلنا الصومالية داي دواتوين كلا دوان كلا كل ما تاريت إسلام أركانا أيو ديرتا هاي شركة ليراهو مقفة إسلام أركانا إيشتا دليلنا داسي الصومالية يلا دليلنا داسي هو الدين تو دو ويديا مدح فرشة أي واحد هاتن سيكون ليا دليلنا دا كو غرقا ميا بدها ملتيريا مكا سيدا واربحين داسي نوغو هاي ورقي هاي عبد الشكور عبد الله أحمد عبد الشكور شاشا Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhalinyaradoodu ay noqdaan muhaajiriinta isla markaana ay u tahriib doontaan wadamada caalamka kuwooda lagu sheego in dhaqaale fiican laga heli karo ama laga sameyn karo Soomaalida ayaa waagi hore waxay ahaayeen kuwa ku mashquulsan badda u dhaxaysa Yemen iyo Boosaaso waxaana ay u tahriib jireen dalka Saudi Arabia hase ahaatee waxay arkeen dhaqaale ka badan dhaqaalaha Saudi Arabia laga shaqeeyo waxaana tahriibayaashii Soomaaliyeed ay u beddesheen inay cagahooda maalaan saxaraha Liibiya iyadoo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan inta aysan gaarin Liibiya waxaana jirta ganacsato Soomaali iyo Carab isugu jirta oo loo yaqaan magafe kuwaasi oo ka macaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ah isla markaana macaanbidaya in dalka Soomaaliya dalaar ahayn ay ka maalaan lacag sida iyaga maankooda u yahay waxaana ganacsatadan la isku yiraahdo magafaha ay lacag ka qaadaan qoysaska ay ka dhasheen dhalinyarada tahriibaya xilligan waxaa gacanta ugu jira boqolaal dhalinyaro Soomaali ah oo isugu jira rag iyo dumar waxaana ay u haystaan madax furasho lacag ah inta looga geynayo lacagahaasi waxa ay garaacaan ragga beeraha ayay ku fashtaan wayna jir dilaan waxaana dumarku ay kula kacaan kufsi joogta garaac iyo waliba arrimo kale oo aanan warbaahinta la marin karin madaxda Soomaaliyeed ayaa intooda badan marka ay ka hadlaan waxa ay ku koobtaan oo kaliya waanu ka xunnahay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhamaadaan iyago oo tahriibaya dalkana ka ordaya waxaynu samayn doonaa shaqo abuur waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed u samayn doonaa shaqooyin waxaynu samaynaa wasaarado arrimahaasi looga hadlayo waana hadallada runta ah ee mas'uuliyiinta ay u marayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku la'aanaya tahriibta marka ay dhibaatooyinkooda sheegtaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha xilligan ka talinaya dalka waxaana weheliyay shan madaxweyne maamul goboleed kuwaas oo kala ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Puntland madaxweyne ka Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe oo ka Jubaland madaxweyne Sharif Xasan Sheikh Aadan oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka Ahmed Ducaale Xaaf oo Galmudug madaxweyne ka iyo Cali Cabdullaahi Oosable oo Hirshabeelle madaxweyne ka lixdan mas'uul ee dalka hadda u talisa iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre oo ah mas'uulka toddobaad ee dalka ayaa u muuqan kuwa u damqada dhalinyarada Soomaaliyeed تحول فلوسك ولا ما تحول؟ لا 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 حول فلوسك يا عبدين لا اله الا الله لا اله الا الله حول فلوسك الزلمة لا اله الا الله شرموطة madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa intii aan la dooran waxa uu wacad ku maray ballan ku qaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed uu shaqo abuur u sameyn doono isla markaana ay ka baaqsan doonaan tahriibta madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedada ayaa iyagana sidoo kale lagu soo doortay waxaana hadal qabsi u ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqon doonaan kuwa ay ka joojiyaan tahriibta waxaase taas ka daran in Soomaaliya ay ku sugan yihiin rag u shaqeeya shirkadda magafe oo ah shirka ku qalqaalisa dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahriib galaan kadibna lacaga dul dhigta madaxyadooda waxaa xaqiiqa lana ogaaday baaritaan dheer oo la sameeyay kadib in Soomaaliya ay laama ku leeyihiin shirkaddan loo yaqaan magafaha ee ka macaasha tahriibta dhalinyarada Soomaaliyeed mana jirta talaabo cad oo ay ka qaaday dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada dalka ka jira kuwaas oo aad moodo in iyagu ay isku mashquulsan yihiin shacabkiina ay ilaaween Cabdi Shakur Shaashaafiga Cable TV Jowhar